amar culus dhalita beesha caalam hadaba amarkaas muxuu yahay barnaamijka aad ku maqal doontaan qodobka xiga aad barnaamijka xogdoon aad ku maqal doontaan waxaa ka mid a kenya oo shaacisay qorsheheeda xiga kadib markii dib loo dhigay kiiska badda sidoo kale intuu barnaamijka xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan saddex qodob oo muujinaya in musharaxa ugu cadcad galmudug cabdiraxmaan odawaal looga adkaan madaxtinimada galmudug daawadale dhegeystayaal intaana waxaan qodobadii ugu duri karnaa barnaamijkeena xogdoon aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada janaal iminkana ku soo dhawaada isaga iyo faahfaahsan dowladda kenya ayaa shaaca ka qaaday qorsheheeda xiga ee kiiska badda soomaaliya kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee i c j ay dib u dhigtay ilaa 4 November wasiirka arrimaha dibadda kenya monica juma ayaa sheegtay in kenya ay ku dadaali doonto in ka hor maxkamadda ay soomaaliya la gaartay heshiis ka baxsan maxkamadda arrinta maaha wax caddaan iyo madow ah xal kasta oo waara waa inuu noqdo mid laba dhinac ah waxaan doorbidaynaa heshiis laga wada xaajooda ayay tiri monica juma hadalka juma ayaa qayb ka mid ah loo fasirtay in kenya ay u aragto go'aanka maxkamadda mid hal dhinac ah oo soomaaliya kaliya ay doonayso sidaas darteedna jumlada ah xal kasta oo waara waa inuu noqdaa mid laba dhinac ah hanjabaadna aysan aqbali go'aanka i c j toddobaadkii tagay maxkamadda i c j ayaa aqbashay codsiga kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo hayeeshee waxay diiday waqtigii ay kenya doonaysa ee ahaa sanadkan waxayna ogolaatay kaliya laba bil warka cusub ee maanta ka soo baxay kenya ee ah inay isku dayeyso in xal laga gaaro kiiska ka hor maxkamadda ayaa caddeyn u ah tuhunkii horey loo qabay ee ahaa in qiilka kenya ay ku codsatay dib u dhigista ee ahaa inay qoranayso qareenno cusub u ahaa mid aan jirin balse ay doonaysay kaliya waqti dheeri ah oo ay ku cadaadiso soomaaliya daawada dhegeystayaal welin waxaa ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena xogdoon aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada janal iminkana qodobka xiga loolanka doorashada madaxtinimada galmudug ayaa si xowli ah uga bilaabatay ayaa si xowli ah ku bilaabatay iyadoo durbaba la sii calaameeyey laba musharax oo noqon kara kuwa ugu cadcad axmed cabdi kaariya qoorqoor oo loo arko inuu garab ka helayo dowladda federaalka ah iyo cabdiraxmaan maxamed xuseen odawa oo ah gacanta madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayuu dhex yaalaa hardanka ugu adag dadka qaar ayaa durbaba bilaabay inay hoos u dhigaan rajada musharax odawaa ka qabo inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha galmudug waxayna sabab uga dhigayaan saddexdan qodob qodobka koowaadi waa farqiga beelaha iyo xildhibaanada federaalka galmudug waxaa degan oo xildhibaanada loo qaybiya ilaa 11 beelood marka la joogo galmudug waxaa caadi ah in xildhibaanada federaalka ay saameyn xooggan ku leeyihiin soo xulista xildhibaanada galmudug xafladii uu cabdiraxmaan odawaa kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa waxaa joogay xildhibaanada saddex ka mid ah 11 beelood ee degan galmudug halka uu musharax qoorqoor soo bandhigay xildhibaanada 11 beelood kumatala dowladda dhexe tani waxay muujisay in odaba uusan haysan taageerada inta badan beelaha galmudug xildhibaanada dowladda dhexe kumatala galmudug ayaa inta badan xusul duub ugu jira inay soo saaraan qof ay wataan si ay 2020 ugu soo laabtaan baarlamaanka federaalka ah dadka aadka u faaqida arrimaha galmudug waxay sheegeen in musharax odowa uu aruursaday xildhibaanadii caanka ka ahaa facebook halka uu musharax qoorqoor aruursaday xildhibaanadii go'aaminayay kuraasta qabiiladooda qodobka labaad waa khilaaf ka cararka reer galmudug dadka reer galmudug ayaa 4 sano helin adeeg maamul waxay sanadihii dambe daawanayeen khilaafka fila soomaaliya iyo galmudug waxay aaminsan yihiin inay halkaas wax badan oo horumar ah ku seegeen sidaa darteedna waxaa u muuqatay in aanay hadda xiiso abin hogaamiye khilaaf abuur ah qodobkan wuxuu si weyn u saameyn doonaa musharax cabdiraxmaan odowa oo dhowaan si dadban u cilaamiyey inuu la dagaalami doono dowladda federaalka haddii la doorto qodobka saddexaad waa cadaawadda loo qabo damul jadiid dowladdii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dagaalo ku qaaday gurceel iyo dhusamareeb sanadkii 2015 halkaas oo ay dad badan ku dhinteen weli cidna magdhow iyo raaligelin kama bixin arrintaas odowa wuxuu xilligaas ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo qofkii uu xil saarnaa arrimaha gobollada dhexe waxaa la fahamsan yahay in weli colaad badan loo qabo kooxda uu ka tirsan yahay musharax odowa sidoo kale wuxuu horay meel fagaara ah ugu weeraray kooxda ahlu sunna oo deegaankaas ku xoogan waana arrin kale oo saameynteeda leh si kastaba waxaan weli la go'aamin xilliga ay dhici doonto doorashada madaxweynaha galmudug waxaana weli socda shirkii dib u heshiisiinta beelaha galmudug lamana oga wixii kasoo bixi doona daawadeel dhegeysteen waxaa sugaarna qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena xogtoon aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada janal ra-iisul wasaare xasan calikheer ayaa kulan la qaatay kaaliyaha xogeyaha guud ee qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha bini aadamnimada mark lawcock kaaliyaha xogeyaha guud ee qaramada midoobe ee taageerada dhismaha nabadda oscar fernandes taranco iyo madaxweyne ku-xigeenka sare bangiga adduunka maxamuud muxyiddiin oo bay dhabo booqasho ku yimid kulanka dhex maray ra-iisul wasaare kheyr iyo mark lawcock oscar fernandes taranco iyo maxamed muxyiddiin oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha koonfur galbeed qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka iyo koonfur galbeed ayaa looga hadlay xaaladaha bini aadamnimo ee dalka dhismaha nabadda qorshaha deynta lagu cafinayo soomaaliya iyo fulinta mashaariic horumarneed ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta uu kulanka la qaatay waxa uu warbixin ka siiyey horumaradii dowladda ka gaartay arrimaha dib u heshiisiinta xaaladda deegaanada koonfur galbeed ee
socdaalka uu ku tagay waxa uuna la wadaagay sida ay lagama maarmaanka u tahay in gargaarka loo beddelo mashaariic horumarineed oo bulshada wax u tar u leh si loogu diyaar garoobo xaalka waqtiga fog ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu ku tartarsiiyey in ay isla socdaan kaalmada iyo barnaamijyada sare loogu qaadayo nolosha dadka ee qaybta ka ah mashaariicda horumarinta. Dhammaan mas-uuliyiinta kulanka la yeeshay ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dadaallada dowladda federaalka ee dib u kabashada dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, xaaladda bini'aadannimo, dib u heshiisiinta kobcinta dhaqaalaha iyo dowlad wanaaga. Waxa ayna sheegeen in hay-adaha qaramada midoobay iyo bangiga adduunka ay Soomaaliya kala shaqaynayeen ka guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Qeyre ayaa sidoo kale ku dhiirageliyey hay-adaha caalamiga ah in ay taageero degdeg ah iyo mashaariic horumarineed ay la gaaraan deegaanada laga xoreeyo argagixisada si bulshadu ay ugu soo kabsato dhibaatooyinkii kasoo gaara ficilada iyo dhaqamada gurcan ee kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab. Daawadaal dhegeystayaal, iminkana waxaan idinla khudbad uu ra-iisul wasaaraha ka jeediyey degmada Xudur ee gobolka Bakool. Hadalladiisana waxaa ka mid ah: madaxda iyo maamulka reer Xudur, waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen. Waa soo dhaweyntii ugu wanaagsaneed oo aan la kulannay intii aan dalka maraynay, waa ku mahadsantihiin. haddii koob la bixin lahaana reer Xudur baa ku guulaysan lahaa. salaam ayaan idinkaga wadnaa dhammaan dowladda federaalka madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynihiina madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo naga guddooma. aad iyo aad ayuuna ugu faraxsan yahay inaan aniga iyo madaxweyne cabdixaliis aan galabta Xudur idinla joogno. reer Xudur ma la fiican yahay? nabad barideena? arlaada walkafaaye? arlaada nabada? keer mal sheegne? megel ihin raab i owlaad eedaasin salaame. reer Xudur, siinku mahadnage nabadda isin sheenteen. reer Xudur, inii biyo ceel maandheere isla dhanno yaa inkooy. haye reer Xudur, wal eed in may ii malabkii tiyoog leow yaafade. dhulkii xoorta geelo Xuduray Xuduray ma nabad baa? xabagtii udgoonayd xaradii lahaydee Xuduray Xuduray ma nabad baa? carabkii xulka ahaa xaruntii lagu yaqaanay Xuduray Xuduray ma nabad baa? malab xiise loo qabo xaruntii lahaydee Xuduray Xuduray ma nabad baa? xaalkiina guudiyo xogtiinaan ogaaniye Xuduray Xuduray ma nabad baa? waxaa sharaf weyni ah inaan hortiina ka caddeeyo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego inaan u nimid aniga iyo madaxweynaha iyo wafdiga ila socda inaan reer Xudur ka baranno sida ay iyagoo isku duuban niyadsan qalbi wanaagsan Soomaalinimada oogaya ay cadowgii dhulkooda uga xoreeyeen iyadoo aan cidi aanay gacan siinin. waxaan u imid
جيدين اللي يرضى ضياشة قبلها علوم هذا كان عسات هذا يا دمان شعب كرير حضور يا مدحدو هذا أنا قم حد عليو تاريخ ذا أي كسو هوين دقمدان أي جوغان أو أه وحي سميستان نظام دقمك لا أنا سميستان وحي سكحرين عدوغي أو أسو دوان وايي سببتو أه جيسيا شرير حضور أوغد وحن كفر أحسن هاينا تصومالي فيه وحا شرف فيها هاينا رئيس الوزارين هاي وحا شرف فيها inaad magaaladiina igu soo dhaweeyseen iyadoo amnigeeda idinku aad suganaysaan cid kalena aanay idin la sugeyn waa maadantiin waa maadantiin waa maadantiin waxa rabaa maalmaha halka aan joogo inaadna waxna bartaan aniga iyo wafdiga ila socda waxa kaloon rabaa maalmaha halka aan idin la joogna aniga madaxweyne Cabdiciis inaad noo sheegtaan baahida aad qabtaan si degmooyinka iyo tuulooyinka oo kala dhanna aad cadowga uga horaysaan safarkanu waa safarkii loogu yimid xudur in xudur wax laga barto soomaalina aan u sheegno soo eeg xudur kuna daya xudur halkan waxaa ka muuqata dhalinyaro soomaaliyeed wiilal iyo gabdho oo soo buuxdhaafiyey isbartiibadan oo ka turjumaya sida Soomaaliya mustaqbalkeedu u fiican yahay haddii aan dhalinyaradan ku dadaalno waxaa kaloo ka muuqata waajibka na saaran aniga iyo madaxweyne Cabdiciis iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaan madaxda qaranka sidii aan ugu samayn lahayn mustaqbal waafi ah dhalinyarada halkan joogta halkan waxaa kaloo ka halkan waxaa kaloo ka muuqata jacayl dowladnimo iyo soomaalinimo oo haddii cadowga soomaaliyeed uu indhihiisa ku fiiriyo uu iska quusanayo sababtoo ah waxaad muujiseen sharafta inay soo laabatay soomaalinimada inay soo laabatay horumarkii dalka uu soo dhowaaday waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo taakadha noo sugayseen noo soo dhoweyseen wixii hadal ah iyo wax isweydaarsina way noo dambeeyaan waxaan halkan ku soo koobayaa marka inaan idhaahdo dhammaan dadka garoonka Dr. Waaberi kubadda cagta igu soo dhaweeyey waa mahadsan yihiin dowladduna waxay ka bilaabi doontaa inay ku farxad geliso dhalinyarada reer xudur in garoonka Dr. Waaberi la idin dhisi doono mas-uuliyaddiisana aan ku wareejinno madaxweynaha laga bilaabo maanta waa mahadsantihiin waa mahadsan khudbada ra-iisul wasaaraha ayaa imaaneysa iyadoo ra-iisul wasaare xasan cali qoyre maalmihii u dambeeyey booqasho uu ku joogay deegaanada koonfur galbeed soomaaliya taabada dhegeystayaal intaan waxaan uga barnaamijkii xognoon aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada janaal fadlan hadii aad bejka cusub tahay subscribe noo saara si warbixinaan dambe awal u socdaan maasinidiin